ka tirsan isla maleeshiyaadka beesha garxajis ayaa lasoo dhoobay magaalada ceeregaabo kuwaas oo weliba sheegay inaysan marnaba waafaqsanayn ama aysan ku racsanayn odayaasha ku sugan gudaha magaalada ceeregaabo kuwaas oo weliba ku dhawaaqay nabad macnaha waa maleeshiyaad iyo ciidan isku jira kana tirsan beesha garxajis warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa waxaa maalinkii saddexaad galay kulankii xaasaasigaahaa kaasoo weliba u dhexeeyey guddida fulinta ee maamulka ess khatumo uuna hoggaaminayo cabdiqaadir axmed awcali ferdhiye waa madaxweynaha iyo dhinaca kale ee garaadada esc bal iyagana warbixintii u dambaysay ayaa rabaa iyadana inaan idinka dabageeyo warbixinteenna u dambaysana waaa waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay dowladda dalka ethoobiya ayaa ciidamo tiro badan kuwaas oo weliba ku hubaysan taangiyada iyo dabaabaadka waaweyn waxa ay soo dhoobeen xadka ay la leedahay soomaaliya bal iyagana muuqaal iyo warbixin kale oo cajiibah iina adaba intaynaan u gudagelin sidii cadadaynu no ahayd fadlan hadaad nagu cusub tahay subsribena sodhe len wadaag saaxiibbo farabadanoo wanaagsan sida idinko kale ah hore hadii aad ula joogtayna waamaadcelinaa liketo mar kasta waa dhiirigelin meelo fogfogiyo fuk -fuk asxaab farabadannway gaadhsiinatumantiga hoose ayaa nogula soo wada kartaa soo dhawaada hadaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada ceeri gaabo maleeshiyaad iyo Iyad. ciidan isku jira welibana hayb ahaan kasoo jeeda bsha beesha garxajis ayaa fariin iyo weliba hanjabaad soo diray waxa ay sheegeen inaysan marnaba ku raacsanayn odayaasha ku dhawaaqay nabadda muuqaaladan aynu wada daawanno wani waa maleeshiyaad iyo ciidan ka tirsan isla beesha garxajis waxa ay sheegeen inaysan marnaba aqoonsaneen nabadda ay ku dhawaaqeen waxayna sheegeen inay taasi iyaga keliya ay ku kooban tahay oo aysan iyagu aysan kula socon horey waxaan idinku sheegay nabadda lagaga dhawaaqay gudaha magaalada ceerigaabo inay mooryaantaas ay gacantooda ku jirto odayahaas aan <gadu> laftigooda daacadda ka ahayn nabadda inaysan waxba gacmaha ugu jirin hadda taana waxaa maanta noo caddeeyay oo aynu markhaatigeeda aynu daawanay isla maleeshiyaadkaas ku dhawaaqay inay, inayinaysan marnaba aysan naba doonayn oo ay doonayaan inay xabad a wax walba ay, ay kaga jawaabaan isku soo wada doodoob do. kuwani waa maleeshiyaadkii u dambeeyey ee hadda la keeno magaalada ceerigaabo iyaga keliya ma aha ciidamo hore ayaa iyaguna kasii horreeyey oo aan horay warbixintooda idinla wadaagay iyo weliba kuwo aanan weli warbixintooda aanan idinla wadaagin xaaladdu halkaas ayay maraysaa odayaashu waxay sheegeen in ay nabad qaateen welibana ceerigaabo ay nabad ku soo dabaali doonaan wax dambana aysan ka dhici doonin haddaba su-aasha is-weydiinta leh waxa weeye mooryaanta waxlaynaso waa kuwa kuwa wata qoryaha ee waxdilaya ee fidnada bilaabaya waa kuwa odayaashu inay kuwan marka hore ay soo qabtaan ama ay la hadlaan ama ay kiisaskooda ay meel saaraan soo maaha kadibna ay nabadda si toosa ugu dhawaaqaan aynu ka gudubna haddaba u soo laabanno waxaa maalinkii saddexaad galay shir muhiimah kaasoo weliba u dhexeeya gudida fulinta ee maamulka esesi khaatumo ama madaxda esesi khaatumo welibana uu hogaaminayo madaxweyne cabdiqaadir axmed awcali ferdhiye iyo dhinaca kale oo ah garaadada esesi khaatumo waxaa maanta galay wejigii saddexaad ee kulanka udhexeeya golaha fulinta maamulka s khatmo iyo golaha hogaanka dhaqanka maamulka si khatmo kulankan ayaa sida la sheegay waxaa lagu la faguray talobixinta howlaha hortebinta uleh arrimaha dowladnimada diyaarinta hanaanka kala guurka ee dhammaystirka hanaanka ka bixista kumeelgaadnimada doorashooyinka iyo maamul dhiska runtii kulankani waa kulan, wa kulan muhiima oo xasaasiya waxa uuna u dhaxeeya hogaanka dhaqanka ee garaadada ee sasi katumo iyo gudida fulinta ee maamulka esesi khaatumo arrimo fara badan oo xasaasiya ayaa lagaga hadlaya hal sano ayaa dhammaatay sanad kalena way hadhay waxaa meesha lagu lafagurayaa sannadkii lasoo dhaafay wixii la so qabtay iyo sannadkan soo socda -sa waxa la qaban doono haddii uu ilaahay subxaana watacaala u nabad uu ku wada gaadhsiiyo dhinaca kale waxaa meesha lagu lafagurayaa sidii looga bixi lahaa maamulka ku meel gaanimada loona noqon lahaa maamul buuxa oo dhammaystiran dhinaca kale waxaa iyadana lagu lafaguraya doorashada soo socota mid nooceeya iyo qaab nooceeya ayay u dhici kartaa waa arrimo fara badan oo muhiima oo welibana xasaasiya marka uu dhammaado shir jaraa-id ayay qabanayaan warbixinno fara badan oo xasaasiya ayay soo daynayaan laakiinse hadda shirkuwu socdaa waana maalinkii saddexaad oo uu si toosa oo xidhiidha uu u socdo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu halkaas wax khayr qaba ka soo yeersiiyo warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay dowladda dalka ethoobiya ayaa ciidammadii ugu tirada badnaa weliba kuwaas oo hub cul culus wata waxa ay keeneen xuduudda ay la leedahay soomaaliya muuqaalkan aynu wada daawan runtii etoobiya way badheedhay si toosa oo cad ayay usoo badheedhay waxaa hub aad u jeedaan ama aad daawanayseen ee taangiyaan lahaa hub nooc walba lahaa waxa ay ku soo socdaan welibana kusoo fo leeyihiin qaybtoodna ayba soo gaadheen xuduudda ay la leedahay soomaaliya anigu laakiinse etoobiya wax dembiya oo aan saarayo ma jirto أو دانو بحيس كالي حسن شغ محمد كل فيدما عند كل جيل حسن شخ محمد أيا إسكالة إساقة أيا هيركا سو قارسي تلا عيسى أيا لاركي توصالي ير مدحوانيه خوري أهانا مدحوانيه سقالات أي سوماري سوماليا وحبيب الملايين محمد عبد الله فرماتو حلقي أوتوغي إتوبية مسو هوي سنترين. xataa maamul goboleedada uma aysan yeedi jirin cashar ayaa loo dhigay meel ayaana lagu xakameeyey maanta wata xadkaha soo gosatay amarkeeday ku socotaa cid ay ka amar qaadanaysaa malo waxay rabtay sameynaysaa maamul goboleedkay rabtay tegaysaa cidday rabtay u yeedhaysaa maanta waka maxaynu faa'iidnay maxaa laga dhaxlay runtii arintani waxa ay ku dambeyn doontaa in soomaaliya sidii la doono laga yeelo shacabka aan u jeedana ilama aha shacab dhiigle maanta oo kici doona intay naf isgeliyaan ka dagaalami doona madax banaanidooda isku soo wada doodoob xaaladdu halkaas ayay maraysaa etoobiya way soo biyeysatay masarna halkan bay iyaduna soo dhaansanaysaa innagu koley haddaynu shacab nahay wax kale <muchala> ma hayno tarbuunka daawadayaal baynu nahay shuhuudu cayaan un baynu nahay bas inaynu daawano un ha dhowto dhibaatada ina soo gaadho waayo waxaa layihi laba maroodi hadii ay isdilaan cawska ayaa meesha deku dhammaada oo beerta gelaya inaga un ayaa meesha ku burburana dhibaatada ugu badana inaga ayay ina soo gaadhaysaa burbur hadday noqoto duqeyn haday noqoto madaaiica waxaba dadka ay soo gaarhiso waa inaga hadaad la soo gaadhay ilhy dhammaadka skarebnasodhe dhans wadag سxbo fara badan oo waنaagسan sida idinko klatan intuu ka kulmi doono في man